dhegaystayaal waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee redio kulmiye beesha caalamka oo walaa xoogana ka muujisay rabshadaha la xidhiira doorashada golayaasha deegaanka ee puntland oo ay isku hayaan mucaaradka iyo saciid dane madaxweynaha kenya oo shaqhsi soomaali kenyaana u magacaabay agaasimaha cusub ee sirdoonka kenya ururadaa siyaasadda puntland oo cambaareeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada garowe ee sababtay inuu hakad uu galo duulimaadkii garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud io webdi uu hogaaminayay oo xalay gaaray magaalada dowx ee caasimadda dalka qatar gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe oo ugu baaqay shacabka gobolkaasi inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab waxa ugu waaweyn afar qof oo ku geeriyootay kolonyo dowladda maraykanka leedahay oo lagu weeraray galbeedka dalka nigeria iyo dawladda qadar oo xirtay muwaadiniin udhashay wadanka iiraan u doono somaali sudanes hosbitaal daryeeldawayn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanes waa badqabka bulshadeenna subaxarbacaha taarihdaay ku beegantahamey sanadka saaka warka radio kulmihi waxaa soo saaray cabdinaasir maxamed maxamuud faahfaahinta waxaa diyaala deeqo maxamuud maxamed mahadsanid xasan maxamed awees hadii aan ku bilobno dhageystayaal saaxiibada caalamiga ah ee soomaaliya sida denmark norway germany midooda yurub sweden u k iyo mareykanka ayaa war qoraal ah oo ay si wadajiraha usoo saareen waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee puntland war-saxaafadeedkoodii ayaa waxa ay ku sheegeen in si dhow ay ula socdaan hanaanka dimuqraadiyiinta puntland iyagoo oo muujiyey sida ay uga walaacsan yihiin shaqaaqadii dhowaan dhacday ee la xiriirtay doorashada golaha deegaanka ee soo socta bayaanka ayaa waxaa lagu yiri colaadu xal ma ahan waxaan ku boorinaynaa wada hadal dhex mara dhinacyada isku haya siyaasadda puntland si loo xaliyo khilaafaadka markana haddii aan eegno madaxweynaha kenya ayaa shaksi soomaali ah u magacaabay agaasimaha cusub ee sirdoonka kenya maslax abuukar xaaji ayaa soo waramay madaxweynaha waddankan welliam ruuto ayaa markii ugu horeysay shakhsi soomaali ah u magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka kenya ee magaceeda loosoo gaabiyo nis waxaana nuuruddiin xaaji uu si rasmia ugu magacaabay in jagadan uu qabto magacaabistan ayaa waxa uu ku soo beegay madaxweynaha waddankan william ruuto xilli uu shaqada ka fariisanayo guud ahaanba filip wacira oo tan iyo labada kun iyo afar iyo tobankii hayay xilka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda qaranka kenya nis baarlamaanka ayaa loo gudbiyey magaca nuuraddiin xaaji si ay u turxaan bixiyaan kadibna ay u siiyaan ogolaanshyo uu ku howlgeli karo kadibna madaxweynaha ayaa war-saxaafadeed rasmi ah mar kale kasoo saari doona shaqada uu horay ugu idmaday nuuraddiin nuuraddiin ayaa kasoo shaqeeyey qaybo muhiima oo ka mid a garsoorka iyo amniga dalka kenya isla markaana nuuruddiin xaaji uu ahaa sannadihii aynu ka soo gudubnay dacwad oogaha guud ee waddankani kenya isaga oo baaritaan xooggan ku sameeyey dacwadana ku soo oogay mas-uuliyiin saameyn ku lahaa guud ahaanba waddankan dacwadahaas oo qaarkood natiijooyinkooda ay noqdeen in xilalka ay waayaan ama xabsiyo la dhigo mas-uuliyiin kala duwan tani waxay awood dheeraada siinaysaa soomaalida waddankan oo dhowaanahan aad ugu sii xoogaysanayay xagga siyaasadda iyo hogaaminta ka qaybaha kala duwan ee bulshada wasiirka gaashaandhigga waddankani kenya mudane aadan barre ducaale waa nin kasoo jeeda waqooyi bari kenya sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska waddankan waa nin reer waqooyi bari kenya ah oo nuurgaabo ayaa lagu magacaabaa waxaana sidoo kale jira mas-uuliyiin kale oo soomaali ah oo iyaguna xilal kala duwan ka haya qaybaha ugu muhiimsan waddankan bkxaaji k n nururada siyaasadda puntland ayaa cambaarieyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada garowe ee sababtay inuu hakad galo dulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyadoo dadna ay ku dhinteen cabdinaasir maxamed maxamuud ayaa inoo waramaya inta badan ururada siyaasada puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada garowe waxay kaga hadleen islamarkaana cambaariyeen shaqaaqo ka dhacday magaaladaasi garowe taas oo sababtay in gabi ahaanba uu hakad ku yimaado duulimaadka garoonka diyaaradaha shaqaaqada ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyay ila saddex qof waxayna ka dhalatay xiisad la xiriirta in sanaadiiqda doorashada la geeyo deegaanada bariga ee puntland ururada siyaasada ee puntland waxay ugu baaqeen madaxda puntland in tallaabada sharciga laga qaado allaaleh ciddii ku hogto lahayd shaqaaqadii ka dhacday magaaladaasi garowe siyaasi cabdiweli cali taar ayaa saxaafadda la wadaagay baaqa iyo warmurteedka ay ka soo saareen shaqaaqadii ka dhacday magaaladaasi garowe waxay ururada cambaaraynayaan faldembiyeedkii ka dhacay markii labaad lana beegsaday caasimada garowe qodobka saddexaad ururadu siyaasaddu waxay soojeedinayaan u soo jeedinayaan dowladda puntland inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey faldembiyeedkii ka dhacay caasumada garowe labada waqhti oo isku beegnaa ururada siyaasada buntland waxaaa wahaa, ururada siyaasadda puntland waxaa ka go'an dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo hanaanka dimuqraadiyeed gaarhsiinta asxaabta siyaasadeed iyo gaadhsiinta asxaabta siyaasadeed waxay ururada ugu baaqayaan shicibka reer puntland inay ilaashadaan amnigooda doladnim iyo dowladnimadooda si wada jirana dhammaan meel kasta oo puntland kashicibku ka joogo shucuurtooda muujiyaan shucuurtooda ay muujiyaan ayna garab istaagaan dowladda iyo dimuquraadiyadda waxaa socda wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo lagu doonayo in lagu kqalqaado ciidamada isla markaana xiisadda lagu qaboojiyo haseayse weli wada hadalkaas ma ahan mid guulisay markana haddii <muchas> aan eegno guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe ayaa ugu baaqay shacabka gobolkaasi inay ka qeyb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab bashiir cali daahir ayaa soo waramay gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe axmed meera makaran ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolka shabeellaha dhexe inay u kacaan siday u qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab kaasoo abaabulkiisa uu ka socdo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka shabeellaha dhexe gudoomiye makaraan ayaa waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in si wada jir ah ciidamada dowladda ee dadka deegaanka ay gacan weyn laga siiyo dagaalka wejigiisa labaad ee ka dhankaa al-shabaab kaasoo iilaamisay dowlada federaalk ee soomaaliya bulshada ku dhaqan shabeellaha dhexe ayo gudoomiyaha ugu baaqay in aan loo dulqaadan karin in al-shabaab ay kusii sugnaadaan deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe balse loo baahan yahay shacabka inay gacan weyn ka geystaan dagaalka ka dhankaa al-shabaab wejigiisa labaadmaantashaqalaanta iyo dhibaatada iyo dhallinyarada inaysan camal lahayn waxanadhiggwaxadunimadaiyo dhibaatadanoo geysanyg

halka warkaasi subaxaad ka dhagaysaneysaan waa k n n markan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda dabley ayaa weerartay kulanyo baabuur mareykan ah oo marayay gobolka anbara ee kout waa koofur bari nigeria talaadadii sida ay sheegeen booliiska iyo sarkaal mareykan ah iyaga oo dilay afar qof saddex kalena afduubtay koox gooni ugoosada ah oo ka howlgasha gobolka ayaa sanadihii dhowaa xoojiyey weerarada ay halkaasi ka fulinayaan iyaga oo inta badan beegsada xarumaha booliiska ee dowladda wax muwaadin mareykan ah lama socon kolonyada waxaa sidaas yidhi afhayeenka booliska ugu dambeyntiina safiirka iiraan u fadhiya dooxa xamid ayaa ku dhawaaqay in lix qof oo iiraaniyiin ah ay xireen aalada xeebaha qadar kadib markii ay si lama filaan ah u galeen biyaha dalkan danjire xaamid ayaa bartiisa twitter-ka kusoo qoray waxaan u dirnay kamiistii mas-uul ka tirsan safaarada magaalada si uu la kulmo lixda muwaadiin ee ay xireen ilaalada xeebaha qadar waxa uu intaa ku daray in dhammaan maxaabiista ay ku sugan yihiin caafimaad buuxa iyo ammaan guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen k n n naa